la'aanteedna adduunkani ma horumarayo mana shaqaynayo dawla ma shaqaynayo dhalinyarada la'aanteed lanu saas isugu xidhan yahay mushaakilaad fara badan baa bulshooyinka adduunka haystaa jabuuti maaha meelaan mushkiladi jirin mushaakilaadkaa bulshada haystaa ummadaha adduunku waxay ku kala duwan yihiin hadba dhalinyarada haystaan dhalinyarada haystaan ma qaar sugayaa in cid ugu timaado dhibaatada lala xaliyo mise dhalinyaradu waa qaar dooranaysa wari sagaashankii dooranay in iyagu mushaakilaadka jabuuti alayna xalistaan waxya oo aadan wax weyn u haysan baad qaban kartaa oo jabuuti qurxin karaa maayarada ayaad kala shaqayn kartaa markay dhirta beerayso si jabuuti ay u noqoto magaalada ay jeceshay inay noqoto magaalo cagaaran qashinka ayaad la guri kartaa si jabuuti ay u noqoto magaalo nadiifa xilligaada firaaqada ayaad caruurteeda iskuullada dhigtaa wax u dhigi kartaa caruurta ayaad wax u akhrin kartaa tusaale noqon kartaa you can do something better to make your country better and great hal wax oo aan qof walba ugu baaqo oo wax badan joogin ood iyar ku bixin karto ayaan kuu sheegayaa that's my secret jacaylo qofka bini aadamka ilaahay abuurtay qalbi nacayb uu ku jiraa ma jiro waddankaaga jeclow magaaladaadaga jeclow magaalo iyo dal jiraa ma jiraa balaadan balaadan miyay magaalo jiraysaa dal miyuu jiraya balaadan dadkaagana jeclow labada haddaad kula siiso someone waddankiisa jecel qof dadkiisa jecel labadaa haddaad kulmiso qofka bini aadamka adduunka ugu wanaagsan ee ku nool waddanka jabuuti baad noqonaysaa and you wait time waqti uu sug waxaad arki doontaa adigoo guulaystay jacaylkaad siisay dalkaaga iyo dadkaaga labadaa jacaylaad bixisay abaalkoodu maalinba albaabkaaga soo garaacaya waayo waxaa lagu sameeyey way dhacday dadkayguna alxamdulilah jacayl baan siiyey iyaguna maxay igu soo celiyeen anada laaf jacayl kale